waxaa maanta magaalada Hargeysa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Waxaana soo dhaweynta madaxweynaha qayb ka ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee waddani, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciiro, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo xisbigaasi ka tirsan. Waxaanay kulan khaas ah ku qaateen qolka nasashada madaarka Igal International Airport iyaga oo arrimo badan ka wada hadlay. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxa uu si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee ku soo dhaweysay dalka. Roob ha inoo keeno, Ilaahay abaartan ummadda ha ka soo furto, Ilaahay roob anfaca xayawaankiisa bini aadankiisa, Ilaahay oo degdeg ah inoo keeno caam yaala ummadda. Ilaahu naxariistaada, Ilaahu waan ku baryaynaa, Ilaahu naga aqbal. Al-Fatix. Khayr baan u rajaynayaa Soomaaliland, khayr baan u rajaynayaa, doorasho fiican inuu dhacdo, kii Ilaahay gartana inuu ku soo baxo.